عالمك هذا اللي جاش قيوا كوب كدنيا يا قدر كسعودي وينو أركنه وحينو أركنه قرص ورياشو إن أي كي من ين الفدريشن يا قارد قارد كي وضع عيار يان لبا قرص لبا نادي أو كلا سعودا مرود تشح يو تقدر يروكله طبعا واحد أحد حادين يا قرص ورياشو قبل هذا سول سناج أو ذا القبلي إن أدور ديال واحد كسر جنا هاي جرون ككبد عقتة هرجيس استاديوم عا وكل الحسابنا يا ود حياك وحها تنود هو س برعي ولبا كوحد جودي هرجيسة إيه واحد بربر كي جتاجن قدومي حليل ككبد عقتة سومالي لان gudoomiyaha waxa wax ka weydiin doona in garsoorka kubada cagta Soomaaliland oo markii ugu horeysay ama aan idaahdo ee kulankii labaad oo xilira in gobol kasta aanu qabanayn garsoorka u dhashay balse gobolada kale laga keenay gudoomiye caawa kulankan u dhaxeeya ee kooxda dawladda hoose ee Burcay waliba ee Goodin Hargeysa garsoorka haya waxay ka yimaadeen Sool iyo Sanaag bal maxay tahay ujeedadaas waxa weeye nidaamka cusub ee horyaalka horyaalada Champions League lagu soo kordhiyay waxa weeye horyaalada garsoorayaasha maamulaya in laga keenay gabi ahaan gobolada oo dhan tusaale lix group ayaa garsoorayaasha loo kala qaybiyay gobolada Sool iyo Sanaag waa hal team oo sida caawaba halkan ciyaarta ay dhexdhexaadinayaan gobol kooxaha ka kala socda gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex ee Burco iyo Hargeysa waxa dhexdhexaadinaya garsoorkii Sool iyo Sanaag sidoo kale waxa jira garsoor ka yimi iyo ku gobolka Togdheer oo hal tiima iyo garsoor dhameystiran oo ka yimi gobolka Saaxil sidoo kale garsoor tiim garsoora oo ka yimi iyo kuna gobolada Awdal iyo Gabiley halka gobolka Maroodi Jeex ay iyo ku laba tiim aanu ugu tala galnay oo ka shaqeyn doona ama dhexdhexaadin doona ciyaaraha horyaalka horyaalada marka nidaamka garsoorku waa nidaam cusub waa nidaamka caalamka hadda lagaga shaqeeyo koobka dunida ee qadar ka socday oo aynu arkanay waxaynu arkanay garsoorayaashu in ay ka imanayeen federation-no iyo qaarad qaarad ayna qaabkan u shaqeynayeen oo laga ilaalinayay garsoorayaal ama qaaradoodii ama federation ama kasoo jeeda wadankoodii marka waa teeni oo gobolada aanu ka dhignay nidaamkani gudoomiye marka ma jirto garsoor u dhashay gobolka Togdheer oo kooxaha gobolka Togdheer u haynaa masasa ma jirto waxaanu baahanahay cadaalad iyo dhexdhexaad in kooxahan loo garsooro markay wada ciyaarayaan laba naadi oo ka kala socda Maroodi Jeex iyo Togdheer oo kale dabcan waxa dhexdhexaadinaya garsoorayaasha gobolada Sool Sanaag Awdal Gabiley midna labada gobol ee tartamaya midna ma qaban karo marka nidaamkaas waa nidaam aan ku soo kordhinay runtii de waxaan ognahay sanad walba kubada cagta ee caalamka waxba lagu soo kordhiyaa sanadkan intaas aan ku soo kordhinay goor dhow waxaanu dib ugu noqon doonaa insha Allah taala ciyaartii waxaanu rajaynaynaa in ciyaarta caawa ciyaar aad u adag jawigeedu runtii aad u macaan yahay waxaanu jeednaa inuu garoonku aad u camiran yahay ciyaaraha runtii champion-kuna way ka xamaasad badan yihiin oo naadi waliba wuxuu difaacanayaa horyaalkii gobolkiisa sharaftiisii magaciisii awoodiisii intaba halkan ayay runtii ku difaacanayaan garsoorayaashuna waa la mid garsoorayaashii gobol waliba marka la yiraahdo garsoorkii gobolkiina qabanaya oo ciyaarta lagu qoray dabcan indhaha Soomaaliland daneeyayaasha ciyaaruhu waxay eegayaan gobolka garsoorayaashiisu bal waa kuwa sideeya marka taasina runtii tartan bay dhex dhigtay garsoorayaasha aan u baahnayn oo runtii muhiim ah